shirkan oo hamid ay ka soo qayb galeen xildhibaanno ka soo jeeda gobolka Gedo iyo sidoo kale qaar ka mid ah wasiirada ku-xigeenada xukuumadda federaalka Soomaaliya isla markaana ujeedkiisu ahaa sidii door muuqday looga qaadan lahaa abaaraha soo wajaha gobolka Gedo ayaa waxa uu maanta ka dhacay magaalada Muqdisho wasiir ku-xigeenka kheyraadka iyo biyaha dalka Cusmaan Libaax Ibraahim iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka batroolka iyo macdanta dalka Maxamuud Cabdiqaadir Hilaal oo si isku wada mid ah uga hadlay madasha ayaa waxa ay sheegeen in Gedo uu yahay dhul baaxad weyn isla markaana ay abaartu si weyn u saameysay dowladduna ay kaalin muhiima ka qaadato si dadkan tabaaleysan loo badbaadiyo habkaas hayso loo istaago waxqabad muuqdana la sameeyo waxa ugu horreeyana ay tahayba hadda dhiig joojin in la sameeyo biyo dhaamin laga bilaabo qof kasta hadday mas-uul ama shacab ah waxaan u baahanahay in si macno leh loo wajaho arrintan waxaan rabnaa inaan halkan aan baaq u jeedino hay-adaha kuwa biyaha ka shaqeeya kriteriumka kale ah in ay gargaar degdeg ah la gaaraan gobolladan saddexda ah gaar ahaan gobolkan Gedo oo hadda dhibaatadiisa mar walba la soo gaarayso sidoo kale xildhibaanno ka soo jeeda gobolka Gedo iyadana sidoo kale hadlay ayaa waxa ay baaq dheer u direen bulshada waxa awooda si ay u saaciidaan dadkooda dhibaatada culus oo hadda jirta marka waxaa weeye waxaa bilaawday xoolihii inay biyo la'aan iyo baal la'aanbo la dhibdhibteen oo la dhiban hayaan haddana waxaa la gaaray dadkii oo soo barakacay oo deegaanada iyo meesha xoolaha iyo jooga kasoo barakacay biyo la'aan daraadeed iyo baal la'aanbo inay bilaabatay dhimasho hay-adaha dowladda ee ku shaqada leh inay ama iclaamka geliyaan duufaha meeshaas ka jira ama iyagu u gurmadaan sida wasaaraddii maaraynta musiibooyinka dareemaana duruufaha ku hareereysan ee ka duwan duruufaha gobol kasta oo kale oo Soomaaliyeed abaaraha waa la wadaagaa laakiin waxaa u dheer colaado iyo xasarado dowladda ku lug leeyihiin iyo nimankii muxuu ahaa dowladnimo diidka ahaysa lag rasmi ka dhigtay ilaahay baa mahadle degmooyinka oo dhan hadda way ka madax bannaan yihiin nimanka dowladnimo diidka ah laakiin duruufaha dowladaha dariska ah ay abuureen waxay sabab u noqotay dadkii inuu barakoco inuu noloshii ka burburto gobolkan Gedo waa gobol ballaaran dhibaato weyn ay ka jirto oo abaareed oo biyo la'aan iyo baad la'aan roobkii oo ka soo daahay darteed marka hore dadka deegaanka waxaan leenahay waa inay saafiyaan isu xartaan salaadul istisqaa usoo baxaan salaad roob doonay soomaalidu u yaqaanaan ilaahay baryaan ilaahay baa subxaanahu watacaalaa culayskaas ka qaadi kara heedaha lagu warwareegayo iyo waxaas waxay yihiin kuley heedaha dartirkood ilaahay baa usoo dhiibaya in ilaahay baryaan baa marka hore aan kula dardaarmaynaa cabdillaahi cabdirasaaq aadan casaani star tv